السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحاب تميرو الباجوك تنسو دوا دوا صحيبكن حسين ومركا ليدن كسو دوينا يوتيوب شانالكا هدي عاد نقوح سبتها يفضلن سو دوا هنگا هل مامي سبسكرايبنا ده هدي هدي عاد مركا ليه شانالكا نمحو هاي عاد صوبة وغطة يمان دوا حيران تهينا عاد بدو مهات سنتها سو مان دوا حارا باينا انكا هالله عارين وحبدا ليميدي وكو سابسان سوال خادد وحارا با مركا مان دينا ايدين شايو غاما بينا ايدين لغو داقو تضبو وحيابوت وفوت فوت waad sameyn kartid oo ka dhigi karta qof sawirra qurxoon qaado midada kale waxa muhiim ah inaad ogaatid qodobadan kuma jiraan inaad kamera qaali ah soo gelatid soo hadii aad taleefankaaga isticmaalaysid hadii aad kamera aad isticmaalaysid labadaba way ku anfacayaan sidoo kale waxaan rabaa inaan idin sheego qodobadan qodobo badan oo kamid ah waxa laga yaabaa inaad taqaanid kuwa kale waxa laga yaabaa inaadan aqoonin waxa laga yaabaa sidoo kale dhammaantood inaad wada taqaanid laakiin waxaan rajaynayaa qof uu inuu ka faa'iido halka badan waynaan joojiyaa dad qodobada hore u kala I know so qodobka ugu koobaad waa iftiin ama lighting qodobkan waa wada garaneena laakiin say ama waahil maamna ama waxaan u maleynaa inay san muhiim ahayn so hadda muuqaalka aan sameynayo waxa isticmaalaya dhowr iftiin waxa isticmaalaya iftiin guriga ah ama studio aan joogo waxa isticmaalaya iftiin kale oo halkan igaga shidan oo aan raashaas marada saaray si aan diffuse kareeyo ama waan u baahiyo soo iftiinka waa muhiim hadii aad sawir qaadaysid hadii aad muuqaal sameynaysid labadaba waa iftiinka waa muhiim waxa arintaas markaa rabaa inaan ku daro waxaa jira marar aad iftiin u baahneen tusaale hadii aad doonaysid in aad mood ama ma garanaysaa jawi aad tilmaamto tusaale waxaa rabtaa inaad sheeko ku saabsan habeen inaad sheegtid so marka waxaa laga yaabaa inaad iftiin u baahneen sidoo kale lensiska qaar aperture-kooda uu badan yahay oo micnaha iftiin badan soo gelinayo lensiska sida kuwa aan ka soo hadlay hadii aadan videogaas arkin inta idin soo gelinaya fadlan muxuu ahaayo waxaan ka hadlaynaa settingka kameradaada waxaana ka mid ah aperture-ka so lenses aperture weyn leh sida 1.2, 1.4, 1.8, 2.2 hadii aad haysatid ayadana waxaa laga yaabaa iftiin badan inaadan u baahnin sidoo kale waxaa jiro marar aadan u baahnay iftiin oo aad kameradaada ka dhigi kartid mid iftiin badan uu soo galo qaabkaasna waxaa ku sameyn kartaa shutter speed-kaaga shutter speed-kaaga waxaad ka dhigaysaa mid aad u yar tusaale 8 seconds in uu sawirka qaadmo amaba 30 seconds inuu sawirka qaadmo so waxaan ka wada waxaa waaye marka shutter speed-kaaga aad dhejin marka aad isma soo laabanayso sensorka kor intaas dhanna sawirka uu qaadmayaa laakiin qodobkaas waxaa muhiim ah night photography waa inta badan la dhahaa haddii aad rabtid inaad sameysid waa inaad tripod haysatid qodobkaas asaga oo faahfaahsan marbaa si fiican uga hadli doonaa laakiin hadda waxaan rabaa inaan fikir uun ku siiyo mararka aadan lighting-kaada u baahnayn laakiin mar walba iftiin fiican aad u baahan tahay sidoo kale iftiinka waxaa jira laba nooc iftiiyada mid artificial ah oo sida hadda kan isticmaalaya mid aad abuurtay ah iyo mid natural ama dabiici ah oo ah midka qorraxda haddii aadan haysanin marka midka muxuu ahaayee artificialka amaba la abuuro waxaad isticmaali kartaa marar badan midka dabiiciga tusaale waxaa jira asxaab badan oo idhaahdo guri waan waa rabaa inaan wax ku duubo ma haysto iftiin fiican waxaan ku dhahaa okay dariishad ma leedahay ha dariishada subaxii markii qorraxda ay muxuu ahaa iftiin badan kuusoo sideynayso waqtigaas la eego kadibna muuqaalkaaga duub waqtigaas haddii aad bannaanka wax ku duubaysid amaba aad joogtid waddan sida hadda meesha aniga aan joogo marar badan qabow babanaan ka jira laakiinse sida waddankeenni amaba waddamo badan oo magaranaysaaye hawadooda ay fiican tahay marar badan dibadda aadi kartaa kadibna waxaad doonaysa inaad duubtid dibadda kusoo duubi kartaa ama waad ku sawiri kartaa waxaa rabaa marka inaadan ku daro bonus amaba sir yar oo ku saabsan xilliyada ugu fiican oo sawirka la qaado arrintan waxaa waaye arrin ay sawir qaadayaal badan isticmaalaan anigana wax badan baa isticmaalay waxaan inta badan la eegtaa client-iga ama dadka aan sawiraayo inaan sawiro laba waqti subaxii qoraxda marka ay soo baxdo hal saac gudaheed iyo galabkii inta ayna qoraxda dhicin hal saac ka hor waxaa la dhahaa golden hour ama saacadda dahabiga saacadahan waqtiga la qaado sawirada aad bay u qurux badan yihiin waayo qoraxda waxay leedahay iftiin midab qurux badan leh mana aha mid qofka indhihiisa ku dhacayso waqtiga ugu xun oo bannaanka sawir lagu qaado waa marka ay qoraxda korkaaga tahay soo labada saacadood haddii aad qaadi karta sawiradaada adiga oo la eeganayo waqtigaasna aad bay u fiican tahay soo haddii qodobka waa ku dheeraaday laakiin qodobka iftiinka wuxuu u baahan yahay videoya badan inshaa allah si fiicanaan baan uga hadli doonaa haduu ilaahay yidhaahdo laakiinse hadda
أنت أنت سامو جود بينا قطب كلامات قطب كلامات واحد اللي يراه ده composition composition كأنت بدل ماركل ده composition سوبر كا composition كيس خطر واحد فرنتي ده كوي كورا لكن حلو عينا إذين إذين فوضي composition كوا سيدا سوبر كا جو هو بيسني سؤال سوبر كا جا وحلا جا وعيني وحياه بدل كوي جيران سو واحد أنا وامر والبا سوبر كا جا إنا أودي يا سيد خاب واحد subject تيجا مبا واحد ربط قف كسوبر كا جا فيرنا ينو أركو إن أدو هبي سيد قاب قفك إيجيو وإسلامر كيبا أقرطو وحا لوجيه أما بوحا لصبريو سو وحا سمعين إسلامر كمبوزيشن كصبر كار وإسك فضو دهي إن تسعالي هادا إن موقعالك محوة هاي صبر كاد سويري سيد نحدا لغا ديو دجا إسكسي سيد وانا من ربضا وحيا بارتو كاي سمعيان أوكي وادالي بي إن أمضون تانقل حاجر قاب بضن أو كمبوزيشن كان أدو سمعين كرتد كو وحا كميدة وحلي يلا هذا rule of thumb على ماذا هنا أركي سيد هادا mid kamidaad waxa ku aadinaysa subject-kaaga laba waxa jira wax la dhaho leading lines waxaad tusaale sawirkan aan qaaday waxaan isticmaalay leading lines waxa la yiraahdaa isticmaalay si subject-iga aan rabo oo ah magaalada inaad u aragtid ha ishaada u raacdo kadibna aad u fiirisid waxa kale oo jira wax la yiraahdo in waxa aad doonaysid inuu muuqdo inaad weynaysid waxa kale aad yareysid so composition kama ka noo hagaajinaysa waayo sharci waxa jira ah subject-kaaga ma waxa aad doonaysid in la arko waa in uu weyn yahay waxa ka muuqda meesha soo hadii uu ugu yar yahay isla markii dadka markaaya soo qaabo badan insha Allah composition ku waa badan waan ka hadli doonaa laakiin waxa rabaa si guud inaa u ogaatid marka aad sawirkaaga qaadaysid iyo marka aad idin gareenaysidba aad runtii ka fikirtid qodobka saddexaad waa focus ka waxa loo yaqaan amaba waxa sawirkaaga muuqdo amaba diirada ay saaranta kaamirooyinka hadda waxa jira la dhahaa waa focus runtii oo ay magaranaysaa ay leeyihiin manually wadu samaysan kartaa laakiin badana hadda kaamirooyinka aad bay hormareen aur focus waxay leeyihiin aad u qurux badan oo aad isku helin kartid marar badan so waxa aad doonaysaa inaad sawirtid hadii uu san focus ka saarnay sawirkaaga ma la fahmayo waxa subject-iga aad sawiraysid so mar walba waxa isku dayda hadii aad qof sawiraysid qofkaas in aad ishiisa ku aadisid focus-ka waayo isha indhaha waxa ugu muhiimsan markii aad qof ka sawiraysid isha markay ku aadisid wajigiisa focus ka noqonaayo jirkiisa kala focus noqonaayo waxa ka dambeeyayna marar badan aura focus bay noqonaayo waxa jira marar qaar la break gareeyo ama ba ay jabiyaan dadka ee magaranaysa ay artist yasha ama photographer ka sharciyadan si ay style ama qaab u achieve gareeyaan ayaga doonaayaan qodobka afraad waa background kaaga muhiim buu yahay background hanka wada gadaashada marar badan marka aad sawir qaadaysid waxa laga yaabaa waxyaabo badan inay gadaasha qofka taagan yihiin soo waxa laga yaabaa in ay qashin u yaalo waxa laga yaabaa caagada inay ku daadsan waxa laga yaabaa inay dad badan socdaan mar walba isku day waxa aad sawiraysid in background-kiisu nadiif yahay waxa jira marka laba qaab oo aad arintan ku sameyn kartid koow la raadso meel aanan lahayn waxyaabo badan oo gadaashiisa qofka ka soo socdo ama baa muxuu ahaayay alaab badan ay yeelan hadii aad waxaas ka banayn kartid ama baa aad ka dhaqaajin kartid waa okay hadii aadan sameyn karin waxaad la raadaa qofka ama baad ku soo sawirtaa meel xoogaa aysan waxyaabo badan ama distraction badan ama waxyaabo badan ay gadaashiisa aanan ka socdayn haddii kalena waxaad sameyn kartaa in gadaasha qofka aad blur ka dhigtid ama baa aad baabi'isid qaabka aad u sameyn kartidna waxa waa in lenses-ka aad dooratid uu yahay mid aad bajagaysa uu weyn yahay sidoo kale waxaad sameyn kartaa marka aad edit gareynaysid muuqaalka in aad Photoshop geysid kadibna aad waxyaabo qaar ay ka bibixisid laakiin marka ugu horeysa isku day in aadan garanaysaa waxyaabo badan ayna socono si hadhow shaqada ay kugu yaraato qodobka shanaad waa qodob aad muhiim u ah waa editing-ka ama ba software-ka aad ku hagaajinaysid sawirkaaga soo sawirka marka la soo qaado marar badan waxa laga yaabaa sawirro qaar inay fiican yihiin oo aad u baahanin editing laakiin mar walba aniga iyo dad badan way edit gareeyaan sawirradooda sawirada arkaysan oo quruxda badan oo habaysan waxay soo mareen process in aad hagaajisid magaranaysaa midabkooda in aad exposure-ka aad ka saxdid in magaranaysaa aad meelaha qaar aad tutus in composition-kooda aad hagaajisid in magaranaysaa waxyaabaha qaar aad ku dadaartid meelaha qaar ee bahalka iftiinka in hadii vignetting uu leeyahay ama distortion ama waxyaabo qaar ka haleysan aad ku saxdid magaranaysaa software-ka so software waxa jira dad badan isticmaalaan sawirka marka hore oo dadka ay qaadeen uu qurux badan yahay marka aad fiirisid composition-kiisa qaabka loo qaaday wax walba laakiin qofku waxa laga yaabaa inuu geeyo software kale software-kan unaan ahayn software fiican oo runtii tayo u yeelaya sawiradaada ee mid dilaayo yahay so
حاجه سوقفكي جينايا وانا فاهمي كلام مرر بدل اني ابو اسمين جري ان وميدبي وحو قطع دارايا اكسبوجر كو قطر دارايا كدبنا كدبنا صور جيو محو اهايي اسغا دم نو نو كلو ميدبكي شي ويهيسا دم اي دلين يهين بو قفكي لا سولاوانيا سبحان الله اني شيغو سوفت وير في انا اني قاعد استعماله بروفيشنال فوتوغرافرز ما يستعملان او لي يراه لايت روم و هدي ادوني شي in aad magaranaysay sawirradaada aad tahay u yeeshid si fiican aad u edit gareysid waa ina Lightroom isticmaashaa waa ogahay dadka qaar waxay isticmaalaan Photoshop laakiin Photoshop waa isticmaalaa mararka qaar laakiin waxaan isticmaalaa waxyaabo gooni ah Photoshop ka inaad wax midab aad inaad gadaal ka bedeshid sawirka in magaranaysay waxyaabaha qaar aad kaga saartid in aad magaranaysay waxyaabaha qaar ku achieve gareysid ma ogeyn laakiin editing hadii ay noqoto midab buu hadii ay noqoto composition hadii ay noqoto inta badan waxa loo isticmaalaa Lightroom waana waxa bahalka kaliya ugu fiican oo ilaa hadda la isticmaalo soo asxaabada ma isoo weydiisay software kaas isticmaalaa waa isticmaali kartaa waa Adobe Suite buu kamid yahay hadii aad heli kartid isticmaalo qodobka lixaad oo ku xiga qodobka ugu dambeeyo waa sharing ama waa sawirki waad qaaday waa edit gareysay waqti baa ka galay waxa doonaysaa marka inaad asxaabtaada la wadaagtid ama aad si share gareysid soo waxaan rabaa inaad ogaatid qaabka sawirkaaga aad u sheegay gareeyneysid waxa noqon qaab aad ka fikirtay sawirkan qaadidiisa waqti baa gelisay habeentiisa waqti baa gelisay quality-giisa marka inaad si fudud aad u muxuu ahaayay u lumisid waa wax badan oo marar badan dhaco soo sawirka asxaab badan waxa arkay sawirran soo sheegay Facebook-gan soo geliya kadibna Facebook-ga ka sameeyay gareysanayaan kuwa qaar meel kale geeyaan iftiin iyo waxba ku dardarsadaan kadibna way soo sheegayaan sawirka marka arkay waxaan leeyahay kan maaniga qaar marka qaar waxa dadka loogadaa kaga fujiya hadii aan muqaal kan daawaneysid oo waxa aad sameysay adiga kuma jeedo just waxa la wayna ogaato Instagram hadaa geeyneysid hadii aad Facebook aad geeyneysid sawirka quality-giisa uu lumayaa waayo apps-kan waxa loo sameeyay in ay yareeyaan resizing bay ku sameeyaan marar badan magaranayda resolution ka sawirka kadibna sawirkii oo tayadiisa xogaa yara aynan sidii ahayn waa soo galay Facebook qofka markii uu sii dejisto uu save gareysto tayadu way xumaaneysaa hadii uu dadka qaar apps kale ay geeyaan oo ay wax ku sii sameeyaan uu sii halaabaa kadibna sawirkii waxa qofkii uu soo sheegareenaya oo nooc kale badanaa waxaan jeclaa inaan isticmaalo tusaale hadii aan sawirka Instagram u wado waxaan isticmaalaa Google Drive ama waa Dropbox xagaasan ku geliya kadibna muxuu ahaayay intaan soo download gareeyo oo xagga soo download gareeyo kadib baan Facebook ama magaranaysa Instagram ku sheegareya si quality-giisa aan u ilaaliyo qodobka ugu dambeeyo maantay oo runtii ugu muhiimsan waxa weeye in aad mar walba learn and practice waxa kali oo ka dhigaya qof sawirada ku fiican ama wax walba ku fiican waa inaad koob wax baraysid oo mar walba aad ku jirtid inaad aqoontaada kordhisid labo aadna wixii sameysid practice ina sameysid dibadda u baxday aad sawirro qaadid ay dib gareysid aad ku soo celisid kuma baran kartid waxyaabo badan oo cashar badan dhageysatid laakiin waa qayb ka mid ah soo cashar ka dhageyso muxuu ahaayay baro online courses baad jira aad qaadan kartid ama garanaysaa school isbaad ma garanaysaa u gali kartaa inkastoo aan aniga suggest kareen in hadda qof inuu magaranaysa waxyaabo badan oo internetka ku jira hadda saacadan 4 sano 5 sano ku soo lumiyo soo mar walba baro waxaan la rabaa runtii ilaa hadda hadii aad muqaalkan dheer daawanaysid aan ku mahadeliyo waayo waxa taa qof xiiseenay inuu wax barto waxa laga yaabaa xitaa inaadan photography wax waxba ka gelin oo iska daawanaysid soo laba goor boo ku mahadeliyo soo ma runtii wax walba kaliya photography ma aha sawir qaadida ma aha muqaal sameynta ma aha wax walba oo aad doonaysid inaad camera dhalisid waa inaad barataa wuxuu ahaay habeen iyo maalin kadibna aad tijaabisaa wixii aad banaanka aadaa samaysaa ku celisaa khaladaad samaysaa ka barataa saas ayaadna magaranaysaa ay ku gaaraysaa guul soo asxaabtu waa mahadsantiin aad baa u mahadsantiin waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo ah maxaad doonaysaa next inaan ka hadalno ama mowduuc carabt inaan ka hadalno hadduu ilaahay ilaad hoos noogu soo qor mid baana qaadanayna insha allah muuqaal noo kasoo sameynayna aad baa u mahadsantiin bye bye video-ga waa ugu dheeraad I think waa markii labaad video-gan aan duubayo but I hope inaad ka faa'iideysaan asxaabta soo bye bye ee ku dhaca